aad baan ugu faraxsanahay maanta oo shir runtii ay isugu yimaadeen waxaan odhan karaa saddex geesooda wasaaradda waxbarashada wasiirka iyo wasiirka xigeenka iyo agaasimahaba waxaan uga mahadnaqaynaa shirkan oo kale inay noo qabtaan. Ujeeddada shirkuna waxay ahayd in barnaamijka barbaarinta waxbarashada ee faaro dhowrkii sane u dambeeyeyba ay ku guda jirtay sidii ay u dadargelin lahayd u xoojin lahayd wada shaqaynta wasaaradda maamulayaasha iyo sidii loo soo saari lahaa dad macalimiin xirfad leh iyo arday ma garanaysaa tacab runtii tacabka la gelinaya uu yahay tacab dhaxalgal ah. Waxaa farxad weyna in shirkaasi uu si wanaagsan noogu qabsoomay. Kolay shirka waan sii wadan doonaa. Waxaa kaloo aan ka sii wada hadli doonaa kolay isfaham guud in laga gaadho habka loo wada shaqaynayo maamulayaasha iyo ma garanaysaa isku xidhka qaybta gobolka iyo wasaaraddaba. Kolay kulankan maanta la isugu yimid wuxuu ku saabsanaa in lagu falanqeeyo marka qaybta barbaarinta caruurta oo runtii ah qayb aada iyo aada muhiim uga marka wasaaradda waxbarashada maadaama aan doonayo ubadka jamhuuriyadda Soomaaliland in yaraanta lagu abaabiyo waxbarasho tayo leh si ay u bilaabaan dugsiyada dhexe u galaan iyagoo marka waxbarashadooda habaysan tahay. Waxaa jira imika 13 dugsi oo leh marka barbaarinta dugsiyada dowladda markaan ka hadlayno 13 dugsi oo leh qaybta barbaarinta ama kindergartenka waxa loo yaqaanay KG-ga. Guud ahaan marka waddanka oo dhanna waxaa ka jira public iyo private markaan isku darno 143 dugsi baa leh qaybta barbaarinta. Taa micnaheedu waxa weeye 130 dugsi baa dugsiyada gaarka ah. Waan soo dhaweynaa marka in dugsi kasta gaar iyo mid public ah yeeshaan qaybta barbaarinta yeeshaan. Laakiin waa in nidaamka ee wasaaraddu doonaysay u shaqeeyaan. Hay-adda faaro waxaan uga mahadnaqaynaa marka 10 dugsi oo ay ka caawisay iskuul dowladda ka caawisay dhismahooda iyo qalabayntooda iyo maamuladooda iyo wadidooda marka ay qarash fara badan geliyaan. Waxaan rajaynayaa inay sii wadi doonaan sida heshiiska naga dhexeeya uu sheegayo. Laakiin waa mas-uuliyadda wasaaradda in dhammaan iskuulada oo dhan laga sameeyo marka qayb barbaarneed. Siyaasada imika wasaaraddu qaadatay oo mudane Cismaan Jaamac Aadan oo wasaaraddu hogaaminayaan ugu hogaaminayo. Dhowaan waxaanu samayn doonaa siyaasaddii lagu hagi lahaa marka qaybtan ama barbaarinta caruurta marka lagu hagi lahaa early childhood educationka wax loo yaqaano. Waxaanu manhaj u samayn doonaa marka manhaj midaysan imika manhaj midaysan ma laha kuwa gaarka loo leeyahay iyo kuwa dowladduba marka la eego manhajyadu way kala duwan yihiin. Laakiin manhaj marka laga hadlayo waa manhaj nidaamsan oo bacatagas buuggiisi maca unitiskiisu ay la jaanqaadeen marka contextka waddanka iyo wacyiga waddanka iyo waayihiisa la jaanqaadayo iyo qiyamkiisa iyo diintiisa oo noqdo kaasi marka imika dowladdu samayn doontaa. Waxaa kaloo la tababari doonaa marka macalimiinta ka dhiga dugsiyada KG-ga ama dugsiyada barbaarinta oo inaga caawinayaan marka iyaguna GBE-ga Global Partnership for Education iyaan iska kaashan doona midooda Yuruba. Dhawaan baa iyaga tababar loo bilaabi doonaa marka iyagana 6 bilood oo la doonayo. Macalinkan ubadka lagu aaminayaa inuu yahay dee macalin aqoontii ubadka lagu maamuliyo horta marka lagu daryeelayay marka hore leh. Waxaana laga soo sheegay iskuulada qaar in ardaygii oo la markaa kaadiba haysa macalinku fariiso ku odhanayo dadana caruurta qaar isku kaajiyo meelaha qaar. Waxaasna waxa weeye waa yaaragnimo darro macalinka haysa weyn. Ardayga waxay ku keenaysaa kaliya xanuun bay ku keenaysaa caafimaad darre ku keenaysaa. Iyada lafteedu waxa weeye waa waxyaalaha maskaxda ka dilay ardayga in la caayo ama la bahdilo in u loola tagaana diba kasii darantay. Waxaasna waxa weeye waxyaalaha dooni macalinka laga tababaro waxyaalahaasi wasaaraddu qorsheynaysaa. Shirkana maanta hordhac wuxuu yahay marka horta kow iskuulladan jira qaabka u shaqeyn lahaa inay wasaaraddu isla fahmaan kadibna markaa qorshaha dambe wasaaraddu waa qorsheysan iyo nidaamkii loo dejin lahaa iyo qaabka wada shaqeyn lahaa laga shaqeeyo si caruurteena aan u barbaarino wey waxay u bartaan oo deetana ha u galaan iskuulkii hoose iyagoo qoraalkiina garanaya akhrisina garanaya kolka wuxuu arrintan u weeyaan inay hareeraan iska tagno. Waxaan filayaa inuu yahay shir faa'iido leh mustaqbalkana halkaas aynu ka wadi doonaa. Kolle way fara badan tahay iskuul KG oo kale sida loo wadaa arrimihiisu waxay leeyihiin siyaabo fara badan oo loo galo looga taliyo
معلمين هالنقطه مامولك هالنقطه يريرك هالنقطه وارين اه ان لو ديار غروبو ان وهاي موقته ان كستو فار فاونديشن ايكم هاد سنت هاي ان 12 كاي سكول اي نو ديستاي حدنا لما ديارين وها كمقن ميشه ديارنتي ددكي ودي لها ان معلمينتو اي كميت هاي ان انا قودايد وان اركاي ميل عرور يريري سيف كو جيرتو معلمتو اي دوني سيف كاين هاجاجيسو لكن مدي اربع سيف كاين دينا اوغ بخاي اول باي كو دفات يدوال سيف كاي جوجل ان ووحيالها اي كغا دوين يهن معلمينتو كي جيغو اي كغا دوين يهن كو كاله ان بدنا با وها وناغسن كي جيغا اني هاوين كو مامولان waa hooyo waa una haysaa waa una xariisaneysaa way garaneysaa ilmuhu dhibaatadiisa iyo wixii soo garaneysaa aan ragu kuma wanaagsana keejiga lama geeyo sida runta ah haweenku ba loo toobara oo la geeyaa aan maamulku nin uu noqon kara laakiin macalin keejiga inuu ka noqdo kulli siyaasada way ka baxsan tahay aynu mashaakil kuun ogaano in hal ay noo helo oo meel isku yimaado waa aniga way la dhib yartahay in la kala qeexo oo la kala cadeeyaa Faro Foundation halkii ka soo galay maamulku dugsigu wuxuu u yahay caruurtaasi in la kala cadeeyaa aad iyo aad bay muhiim u tahay waana dhib yartahay waana samayn doonaa insha Allah.